dhalinyarada waxaan la toosa warbal waxa socda sidaa weer warbal durbaan kala tumaya sidaa weer war muuse habar jecla khaas aan garanayo dhakaleysa uga saaran yahay ade oo meesha la haysta ilaahay runtii sheegay buuxi takare waa lagu dul soconaya allah waa lagu dul soconaya waxba laga tilay galmadana in kooda joog ilaahay waxaan yahay la waatuug waada qaatay dadadada waadadka lala soo gaaray macal damiir xumiye damiirnimo halkay ka gaareen in madax dhaqameedkooda lagu horcaayo kuwa ugu awooda badan al kal dambe aad is weydiin ilaahay baad leedahay taa halka ay dhig habar jacayl waxaan leeyahay kaliibka waan idin ahaynaya ilaahay baa leedahay qodobka xigaan u gudbaya heer awdal wasiir abgaal baa hadlay egays wasiir abgaal ayaa hadlay qodobba badan buu isu taagay wuxuu xukuumadii Soomaaliland horta heer awdal buu yiri ama awdal iyo salad wuxuu yiri waa Soomaaliland laakiin waxa uu leenahay war dastuurka u fura oo waxay doonayaan ka qanciya oo waxay rabaan ka reeli geliya oo waxa ku yeeshaan maamulka jira ila waa ogtiin oo faran maran bay ka taagan yihiin war waxa ku yeeshaan ilmi yahaysta kalena inaga dhiga hadal u dhigan buu yiri qodobkani uu yiri wuxuu yiri Soomaaliland marba jilib samaroonta kamida bay ka inayaan u leeyihiin hadlo oo waxa tiraan samaroon maaha kuwa hadla war waxaasi waa wixii la ascaanood iyo bariga Soomaaliland aynu garabka iyo cajawda ku dhignay marka kooxii waxdiida ummadii mucaarad tahay inuu ognayn dadkii 480 mucaarad yihiin aynu afar qof oo jaamac siyaada ama cid kale ah oo aynu raashin culay aynu ka hadlin jirnay waxaasi hore inuu aan fiici waayay ee weli miyeynu sii wadnaa iminka ma awdal baynu ka wadnaa inaan marra Jibriil iyo iska hadalno marna makaahil ka hadlino marna habar carfaan ka hadlino ka dhex hadalo sida awdal ma ku joogaysaa in marba jilib laga hadlayo sida awdal ma ku joogaysaa walaa waa wixii bariga Soomaaliland inagu soo rafaacay in mar baqolo laga dhaxadla waayo dadku waxan 2022 ka la soo abtiray sheekooyinka 23 kana waa la dhex socdaa waa la soo abtiray iska daacid kale haba jira dhixiido beesha dhaxaabaan ka dhex shaqeynaynin hebel dheema la soo siiyo laga dhaxadliyo oo ilaahda xukunka Muuse waa geesi Muuse ku soo la difaacaya Allah soo weeraray dhudhudh idan isaga ahayn ku soo weerartay majiddu ka fadhiyo idan ahayn ku soo weerartay majiddu walaa beesha samaroon walaalaya waxa leedin cidna hawo tanaasulina Soomaaliland ma ta xaaladu waa ku qariibantahay hanagu qariibina iska jooga laakiin ku celceliye ina saamigiina ka heshan Soomaaliland walaa maamulka Soomaaliland war arinta awdal sida aadnimaha looga shaqeeyo si aan kala gur lahayn ha looga shaqeeyo si aan marba saddexda haamoodi waaweyn aan marba mid lala faqayn ha looga shaqeeyo halka ayaan dhigayaa taan qodobka ugu dambeeya waxa la leeyahay heer khatam maya qodobka ugu dambeeyay ma waa qodobkii afraad shan qodob baan meesha u soo fadhiistay qodobkii afraad waxa la leeyahay heer khatam waa heer khatam maamulkii Soomaaliland dhulkiina waa ka soo saartay intii aad deganeydeen Ilaahay idinku abuuray waa ka soo saartay haddana waxaan aragnaa idinkoo buurarkayniyo gowsa weynay qoor lugudiyo meel walba u hanjabaya war heedhaha idinka ugu dhiinu ma Muusa la shaqaynaysaano wixiinu ma sidanba abti yaa maxaa khaldan maamulkiisa soo dhaafiso Ilaahay garabkaaga isteeg Ilaahay runta sheega buu gudiyay aayad hadduu akhriyana waa anaga haynaanu taa ka idinka qabsanay waayo boobu sitaa boobu sitaa oo dagaal horay soo aragteen horay intana waa wada joogtaan dagaalku qabsanaya cid uu dagaal gelinaya way cad oo way muuqataa waxay ka soo faa'iideen waxba yaanay naga sii hadaba waxaan leeyahay wareedaha wilkiina intii Ilaahay idinku abuura ku dhaqnaydeen way soo haystaan waxana ummadan bari deganaysa ugu hanjabaysan waa maxay ma ina qasab ku dagaal gelisaan baa rabtaan oo sidii Muuse rabay run noqoto oo cididiin calool ku jabto oo ay isku dhamaataan baa doonaysaan ummadan waxa ka heshaan idinkuna balhan jabaadiina waxaad oran lahaa war sidani waa ceeb fiina barnaamijyada soo fadhiista wuxuu leeyahay waxa la wax magaalada barteena degantay anaga ale kiini kale wuxuu leeyahay reer hebel waa in la laaya waa maanta waxa suuqayn odada wareedaha waxaan idin sheegayaa war heer khaatumo war sidaas idin ma anfacdo war aqli maaha war aqli ku dara oramadan waxaad ka doonaysaa ugu hanjabaysaa waa qalad
وهذا استعداد قول هرات قاعد يدك وتحارك رئيسا ورتاسنا واقف أوينا وعقبك الله والله يحارك الميز عندما إنسان ما تبت واحد شقين سواء نعيف وقاعد يوم مضى يسقط ما تون يدك إن يا بتجي هاي السياح السوق اسمه يوم يبهاش هذا قال بيلد سبتيشة قال له بيلد سدلي وقاسوا بتشري البانت يا دارو يا زاويو على سدلي وياه أوذاك يمشي النفر ديا كشفنا أنا نوقف في أي ديستو دينه المياه حسن على قدر القبو إسلامي هرجيسة شوينا سي وتأشيك ده دي هبرج على ودفاع قرنتي أي سي وترى نراسي المياوي إيه إنك ده بدل إنك سوري حاسادة سادة لمايا يدور لمايا دد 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 إذا ما يسمى كتو أمضى نكون سندات بمشي دريس كهيدان يلا بكون سندات والعقل جينو هشجع يبانو دلنا حكمي وحير يدي دلنا خير رادعها إنك تشوشي وأنا كغفتر أو إنك تشوشي بان دلله، ثان هل كسان دقيه هل خاتم وحلا، ورعلق وحيد الشقي، ما ملكي إسك سويردي، إلى هو أركاننا وان ورقنا، كويك هذا ملكين، تشوشي عن جبادي أبج أحمد عصي وضن، واي دقال بيسود ويني، سدقال بيلد بيسود ويني، سو روح ما يوين ورقنا، غير كستديار غروب كشلة، أتشوشي المدرة يا أحمد، أني كان نوفر يا سور هو هور هماينا. oo macalmajeeteen ka walaalatiin ba rawayn ay isku dhamaataan warad erga cali iyo joojiyo oo kurta laga wada ciyaaraya joojiyo meesha siyaasada ku jiray joojiyo taana halkaas aan dhigaya qodobka ugu dambeeya odaygii muusa bihi wuxuu 8 sanadood lacagti ka qadintay oo ka sii horumarsay shirkadda DB oo loodan jiray ee dadka dahaysatay 8 sanadood 2 triliyan oo lacag abu qaatay baa leeyahay oo u leeyahay waan ku dagaal galaya shirkadii intaas imanka dhowrkii bilowday u dambeeyay waa la isku haystay lacagta wuxuu 8 sanadood lacagtood nasiya waxa lagu yiri wariyaha waanu ognahay in 2 sano lagu kordhiyo dad maqan minihin waanu ognahay in meesha mucaarad kale jiro waxa 108 loo badinaya in laga guuleysanayo doorashada soo socota aad meesha banaynayso lacagtan aad naga qadimaneysa miyaan madaxweynaha kale yimaada nagu qabsanayay dawladda kale wallahi tabtaas lagu yiri saddex bilood baa sidaa lagu lahaa laga soo taxsiin waayay wuxuu taagay lacagta halaysi hal triliyan baa la siiyay toddobaadkan dhexdiisa waa ka saddex boqol oo ku suuqa ku soo daayay baabuurta lagu guraayay alaabaa dawladda dollar soo daysay waa taa soo daysay waa waka waxa la dii sheegaya 8 sanadood lacagtoodii siiyay buur 4 sanadood lacagtood baa imkana siiyay kiradii dekedda qaaday wuxuu ku jawaabay isla anaga soo noqonayno waanu ognahay isla anaga xukuumadan iyo kulmiya soo noqonayo buu xusbiga iyagan baa soo noqonayo buu oo u sheegay oo reer kulmiyo dhan ay aaminsan war ma isha looga soo warmay maxaa jira miyaan inaan wax isweydiino oo qoomkan de iska xaadno miyaan ahayn shirkadaana sidaa loola socda lacagtii intii badnayd waa laga qadintii 8 sanadood 4 kalena waa la isku haystaa 4na wuu qadintii sidaa loola socda qodob kale intii colaadda ummada Soomaaliyeed ee dhulbaahantiya daarood iyo leelo sheegay Itoobiya sayla way rabtaa arintii way soo cusboonaatay way soo kartay waliba waxa loo maleeyay in isagu dabada ka wado oo siiyay oo lacag qaadanayo waaye ninkani shilin bay indhihiisu arkaan waxan kale uma jeedo in isagu xaraashay oo lacag qaatay baa waliba loo maleeyay loo badinaya aan tikadii sayla arinteedu way soo kartay welina taywan baa inagu meereysan isoo marba meel ugu xarkaysa ka kuwi commission kale taywan baana la kulan oo maxay kugu kordhinaysa taywan waa inaayo waa tuma taywan imaraadka haysta dekedda berbere ayaa ka shaqeynaya in Itoobiya sayla la siiyo miyad saaw la socota muwaadi imaraadka ayaa gogol xaar u ah in la siiyo sayla dekedda Itoobiya waxay tiri xoolo Itoobiya nooga soo degaya Jabuuti iyo dekedaha kale dawladihii Jabuuti fadhiyay baa baaraya waxa yaga in la baarana ma ogolin imaraadka dibadeed waxaan kaala shaqeynayaa sidaad mid adigu aad leedahay aad u heli lahayd ayaan kaala shaqeynayaa ayuu arintaas ay imka laga shaqeynayaa waxa kale oo kala shaqeynaya Jayni maamulka inoo joogana Taiwan oo China aan ogolayn buu hoosta ku haysta oo ina daba wada oo aan biitaayay inagu kordhin karin soo ma fahmin
إسقى أيها فرفرين يا ملك استوى على حدك هاي تبينيسة إسقى عن سياسته يسعدي وحابة كلا صعنين إلينا فديا إلنا أم بدرين فشل كي يدرق دينا سيد ودحتاجن ولينا الله يدين كربا إن هي جيسم كوي على عصي أمانتان الله يدين كربا خبر تعلن الجيس اللي هو شيءه تبع قرر اللي هو شيءه إسلامه أمانة نفف هو وين أمانة آدي يا أدبر دين سلام يا وحلاه أحن كلي وحبيني قم قريب خبرت علي تشهد ودنتي نقرت غير خاتمه وتشهد ودنتي نقرت والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.